48 saac kadib markii madaxtooyada Soomaaliya ay ku eedeysay Puntland iyo Jubbaland inaysan doorasho doonayn, shirkii afisyooni ka socdayna hakad galay. Waxaa soo baxay fariimo kala duwan oo laga bixiyay warkii dowladda federaalka. Dad badan waxay u fasirteen in wada hadalladu fashil ay ku soo dhammaadeen, dhinacyadu ay kala huleeli doonaan, lana aadi doono tub kale oo saddexaad. Taasi waxa ahayd fasirka ugu badan ee taagnaa, waana walaaca laga qabay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay samaynayso. Welina aamin lagama aha in madaxtooyada Soomaaliya xagga baarlamaanka ay quuldaraynayso. Beesha caalamku waxa ay saacado ka hor u sheegtay darafyada dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu inay isugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Aan la aqbali doonin doorashooyin isgarab socda, rabshado, muddo kordhin iyo wax kasta oo aan heshiis lagu ahayn. Taas beddelkeeda waxa ay soo jeediyeen in la raaco fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya, ayna waajib tahay in wada hadalladu ay noqdaan kuwo furan oo dhammaan dhinacyadu ay gaaraan hannaan la isku raacsan yahay. Dadka falanqeeya arrimaha kala guurka, isku guurka iyo samaha kala duwan ee marxaladan waxa ay qabaan in hadalka wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Cismaan Maxamed Abikar Dube aan loo haynin sifayn cad oo ku wajahan in shirku fashilmay. Afkiisa iyo qoraalka dowladdaba laga dheereeyay kelmaddaas. Waxa ayna qabaan inay ku duugnin 4 qodan oo saameyn ku yeelanaya wada hadallada dhinacyada u socda warka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tan koobaade gorgortan waxa ay qabaan xeeldheerayaashu in wadahadalkani dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la jaalkiihii ay jeexayeen dhamma ama dariiq cusub oo ay kaga baxaan doonista aan dhammaadka lahayn ee Puntland iyo Jubbaland. Waxay dhinaca federaalku aad u doonayaan inay dhammaadaan dalabyada iyo shuruudaha aan la aqoon goorta ay Puntland iyo Jubbaland soo gabagabayn doonaan. Waa farsamo cusub oo haddii ay u hirgasho fiila Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada la jaalka ah u soo dadajinaysa xalka doorashada. Tan labaadi waa marag dhigasho. Dhanka dowladda federaalka ayaa loo arkaa in sheekada qolka xiran ee teendhada afisyooni bannaanka ay keenaan shacabkana la wadaagaan aragtiyaha qarsoon ee la isku diidan yahay waa hab ay fiilada iyo saaxiibadeedu ku kasban karaan taageerayaal aan go'aanka waxba ku lahayn balse dhadhan iyo xiise u yeelaya doodaha dhinacyada. 3. Dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar ama hoolka baarlamaanka in uu midkoon shaqeeyo islamarkaana xilligan kala guurka ah ayaa hubka ugu weyn ee haysata dowladda federaalku baarlamaanka, waana dhibka ugu weyn ee ay Puntland iyo Jubbaland dareemayaan. Waa qodobka kaliya ee la taliyaasha fiiladu ku dabreen damacyo badan oo dibadda ah. Garowe iyo Kismaayana waxaa looga fadhiyaa inay ka tanaasulaan xisaabta furan ama inay garta la sugaan xildhibaan baarlamaan. Taasi waa walwalka weyn ee hadda kalifay in dhinacyadu ay ku sii nagaadaan xayndaabka xalane. 4. Adeegsiga erayga jid iyo jahadiinnimo ku qoridda mataanaha in loo isticmaalo ereygan ayaa ah laba mid inay diideen taladii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada la jaalka ah. Taasi waa caddaan. Dhinaca kalena ay keeni waayeen jihadii ay codsadeen ee damaanad qaadka wakiilada caalamiga ah iyo meel marinta hannaan doorasho oo keligood ama dhinacyada oo dhan ay isku raaci karaan loogana gudbi karo marxaladdan cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya. Shaki ma leh in dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu mar kale ay isugu tegi doonaan afisyooni la wada hadli doono, laakiin markan way ka duwanaan doontaa kulankii hore. Beesha caalamkuna waxa ay qaadan doontaa door weyn oo ku wajahan inay arrinta si adag ula socoto xilligan, la ciqaabo cid kasta oo isku dayda inay shuruudo keento ama ugu yaraan loogu caga jugleeya dhinacyada Soomaalida in taladu ay gacantooda ka bixi doonto.